runtii soomaalidu waxaan ku xasinaa anigana aan doonaa in shaa allah inaan bilaabo qariib, waxaan ka bilaabay hadda, inaan lu ictimaadin lacagtaas oo dadka soomaalida dibadda ee waddanka wax laga soo saaro, laanno hadda lacagta ay soo diraan yani aad lacag fara badan soo diraan, 100 million over 100 million soo diraan dadkaas. All that money oo halkan timaada waa noqotaa China, Malaysia, Singapore, wadamada oo Soomaaliya mataqaana ayaa lacagta loo qaadaa, laanno cirbad caano boore everything waa la soo import gareeya, baabuur iyo dhar kulli. Marka waxaan ku cadsinaa dadka oo ganacsatadana Soomaalida inaan wax soo saarno oo beerihii iyo xoolihii lagu noqdo. Aada iyo aad sidaan ugu farxay waxa hadda waxaa arkaysaa dad geel xareeyey, ma fahamta. Marka arrintaas waa ku cadsinaa. Sidoo kale runtii risaaladan rabalka inaan ka gaarsiiyo waxa waaye Soomaalida dad aada u maskax badan waaye, qaraabo wada ah, one family ah, one religion ah, had isku diin ah, walaalo ah. Alxamdulilah rabbil caalamiin, horta runtii xagga businesska karta waa najaxday, laanno businesska wadda ka dhan waa isku furmay. Waqtigaas xataa dhibaatadu jirtay businesska xuduud ma lahayn, hadduna ka warhaysaan businesska xuduud ma leh, inay xagga kaleetana dhan kaleetana sidoo kaleeto laisugu furmo.